تيميتشرين مانا سودي سيتشباتو صومال غران دد بان لكن مقلي دي وا وي عدا غدا ميشا سوورن وي جيرين دور جبادور تو بلان جبادو ما هافر قف ما جبادو افر قف ما جبادو هادي اد بلان تو جبادو وين بورتنو وي بوينتي marka waxaan idin sheegaya saaka jabhadu waxay qabsatay oo qaniimaysatay ba la oran kara waa xalaal wali ba arintaas shaashada la garacsi gudbiye jabhadu waxay qaniimaysatay oo saaka heshay gaari ee magaran saay ah ee gaari bay ka qabsatay magaalada burco wali waxay ka qabsatay daanta ay degan reer kale ah barjalo daantaas furkay ay degan bay ka qabsatay gaarigaas een wuxuu gaari u salaay sheegay gaari ee wakaaladda biyaha qolada wakaaladda biyaha ayuu shaqeynayay gaarigaasi muuse biixi ba lacagta lagu qaaday jiray gaariga hargeysa lacagta lagu geen jiray muuse lacagta muuse gaarigaas uu shaqeyn jiray marka waxa weeye jabhadu ee gaariga ay qabsatay waa gaari muuse biixi uu shaqeyn jiray buuha oo lacagaha ay waxa uruurin jiray ee waxaanay ka qabsadeen xaafadda daanta waliba barjalada meel la yiraahdo salaay sheegay tawli qaliirta waan la hadlay waxay sheegeen in tawali laga qabsaday meesha tawali la raado ay ka warjacay deegaan ba laga qabsaday gaarigaas ee saakana la qabsaday markii ay hayd saacadu ilaa 7:00 subaxnimo ay hal la qabsaday godkoodi biya ugu soo galay waxa weeye maalintii hore waxay ilaayso maaha dhoqoshiba gaari magaranaysa laga qabsaday soomaalihiin maanta magaalada dhexdeeda ba laga qabsay soomaad gal deemka markaas sidii soo dabayaa waxa tiraadaan gaariga xadanteeda laga qabsaday وليدك ما الدولة باتين شعب باتين هذا الريال مركي هراء قاربة الذين سعودي جبهدو نقلط بيارنتا قولها جبهدو قاربة هرين سعودي سقلط بها مركا جبهدو وحنو شاقية فرينتا اللي قارسو شاشتنا قراع سيو قد بيه سلطان كي قد بها اللي سيو قد بيه كورم كسوب بحي واي مركا وحنو شاقية جبهدو قلط كوغوين سميسين وحوو ايه قاربة قبسطان لبع اللي واحد قاربة ودنبلو علنية مجفو dad baan waxa weey gaariga qabsatan waa qaniin xalaal buu ku yi waayo sawta xalaasho ku yi adigu guri qof ma guri qof leeyahay maad qabsan tukan qof leeyahay maad qabsan gaari meel ordayo dawladda leedahay oo lacag lacagta magaran saahay masaakiinta burco ka qaata lacagta ayad qabsatay marka waxa weey waxaan naga ilaalisan gaari dambe la socon leeyahay qaar baa imku xuso qoreen facebook live fan ku jiray imku qaar baa xuso qoreen maxaad mawlid ka xiiq doontaa bari ba gaarigan la soo celin doonaa هل gaari bal suuciyi horta wax gaariga gaarigi lagu qabtay dhoqosho qoray la suuciyi gaarigana balan waxaan ku qaadaya in la suuciyinay jabhaduna waxa weeye dameesha in wax la suuciyo uma joognaa anagu jabhadu imi ka gaarigi booliska qabsatay ay ka qabsatay ood weyne mi suuciyis waa maya gaariga ood weyne ay ka qabsatay soo ku mooto saak gaarigana ay wataan ay burcala dhaxmarayaan sumaha gaariga ood weyne laga qabsaday marka waxaan idii sheegaya horta gaari la suuciyay ma jirto gaariga saasaaka lagu qaatay ee gaarigaas imika wuxuu joogaa buurta gacalibax waxaan la sheegay in kurta laga jaray kurta laga jaraya in wad soo qaban doonaa ikaadii wad soo qaban doonaa ninkan ruwaayda aan yar sabab ninkan allah aniga waxa dhaamar shaashada la garaa iyerkaadii barnaamijkan dadka ku sharxaya marka waxa weeye adii sheegaya ma maqlisaa marka waxa adii sheegaya new gawaadhida saaka magaran saay ee gaariga magaran saay ee ee saaka aan qabsanay wax dambe loo soo celinay war ka nacaska ay tamay muxuu ii kaadiye yaa waxna ay tamay muxuu meesha ku ay tamay doonki waxa way wax soo celinay suuga soo celinay codkay oo kimi codkay oo kimi ya burca dhexdeeda gaari laga wallahi reerki 4k way cabsaday saak waxa la sheegay inay isku dayeen inay gaariga difaacaan waxaa laga qabsaday meesha la dhaa tooli xafada tooli iyaga degay ki wadeena wuxuu areerkooda abar jacloha kasoo degbaa la gaaray kadig furaaken uu shir geejay baaskoolad ba lugta hal adoo way voice-na kumay dhicin lugta maartay wareena wana nima ka waxa ku dhacaysa awan dad caadi walu caawan dad saak waxa lagu yiri gaariga furaa soo tuur gaarigu waday uu shir geejay baaskoolad ba lugta laga dhaftay dhaqtar ku yeelay labadeed baaskoolo baa lugta laga dhuftay gaarigiina magaran saa waa la kaxaystay soomaad garan waxaan lagu wuri gaariga aan difaaci karin nuq horta midaad ii sheegay gaariga waa in iska soo wareejisan abar jocley magarad gaari aan difaaci karin oo awood aanad u lahayn ayaad rabtaa inaad magaran saa tiraahdo way is difaacayaan laba qori bay soo qaateen laba qori xaafadda tawalli meesha la dhaahdo
labadiina magaran saayay markii dhowr xabado ugu rido wayacay magarad waliba jabhada waxa meesha ka qaniweystay jabhadu ma aheen jabhad badan ba ma aheen jabhada saaka burco magaran saa gasho waxay ahaayeen shan wiil ba aheen shan wiil shan dhalinyaro ba aheen shan dhalinyaro ayaa gaariga dhanay dawladda qabsaday wixii dawladda saarnaana midna xabada lugta laga dhuftay wixii kalena magaran saa wayacay ma fahmid حتى والله هالقف كم ضميما هالقف عيب تاو درن سيوك دي هالقف وكدب يميد او مقران ساي يري مقران ساي قاري هالرسوع يمتشل قاري سي شرعيا اللوقاتي سي شرعيا اي اللوقاتي مركا وحوه ايه تاسوحا كتوس يسا امبرعان داد قاري ليهين ماشرا لك ليهي وحوه ايه مقران ساي لوقت لك قرف تايم مقران ساي كي gaariga waday laga qaaday markaa ayaan la arkin bari idinkoo soo yaacayo leh waxa weeye dawladda gaarigeeda xaafadeedu maray waxa sa shakras wanaac waxa arina soo aran soo aan samah shumad gan hadii gaari hore lidi socliyay waad baqashay gaariga meedii ka reer hebelo wale gaariga meed saako waxa ka dhacday war gaariga inta uu yaalaha gaariga xataa wala sheegan way saako fuliinimo waxa laga qabo gaarigi saako la qabtay wala sheegan way reer walba waxay raadin anagu malihin miya maqlaysan ka yaale gaariga yaale muusabbiixi baale anagu malihin war anaga hadna dilna ba ka dhacaysan ka hadna dilina wala anaga waxba ma haysane reerki show qoriyo ma haystaan show hubo ma haystaan ya hubka dhigis baa saaka ka dhacday hubka dhigistii ugu weynayd ee maanta dhacday burcay ka dhacday soomaad gar hubka dhigistii ugu weynayd baa dhacday oo hubkiina waa laga qaaday hata ninka gaariga watay hub uu sitay hadana waa laga furtay hubkiina waa laga furtay gaarigana waa laga dhacay ceeb ka weyn ma jirto adigoo gaari wada oo magaran sahay hubna sita hubkiina laga qaado gaarigana laga qaado wax walba laga qaado hata gabadhiisa baa la socotaa leeg gabadh baa la socotaa leeg sheegi gabadh la ka war iska siiday gabadha marka waxaan leeyahay jabhadu buur ay ka soo degtay ma jirto oo brank waxaan maqlay oo kale jabhadu qayb baa la qaadatay waxa weey way iska tageeno buurta ciidama saarna waxa san maqlay haye كون ساكا وحقبنا يا واي مركا كون ساكا ماشا قبصة وايو سو جبهة دي ما هدا بوحا ماشا كو غان إيسان إن الجبهة دي ولي بورتي أي كوچرتو كل با بورتي كسو دقيسو نمان كان وحي كسو ويرير تقيم بورتا قعن لباح بي كيمات جبهة دان ساكا بورتا قعن لباح أي كيمات دين هل كاسي كسو ويرير تقيم مركا وحو ويهي قواردي دا أي قبصة دين يو حاصور دانا ويكو سحيين حول هنا حار داد بان مغليلي ده غاري دولدين لا قبصدو وا خارن خارنا غاري دولدو دد بو شقيا دد با كو شقيستا ويي مغران سا وا وخ مغران سا اومداس اي كو شقيستان وين marka waxa weeye nimankaasi 100% waa ku saxayeen in ay arintaas sameeyaan waana ku taageersanah oo soo qabanaysuga shashada fure marka gaarigaas waxa weeye si wanaagsan ba saaka looga qaniimeystay qaniimaduna way soconaysa qaniimaduna way soconaysa wala qarimaysan ay ma hawl qaadanay soo qabsada dadkan soo qabanaya waa inay magaranaysaa jabhada taageero muujisan waa inay jabhada hanbali waa inay soo qortaan anigu qof cala raba ma rabo way soo qabso soo qabsay assalamu alaykum alaykum barakaat aad baan ku salaamay soo dhawaan ay arta isu raadinay noor saaxiibaan ay waligay dhageysta fiican baan ku ahaa kowde waa garshaa tayeb niyo horta dadka laba kala xidha ma fahmid ay diin iyo dhaqan ma fahmid wanga ay example aan kaaga soo qaado hadda garaxis waxay noqdeen aan ka soo qaado example yar baan mawlida ku sheegaya abtina waday tahay ma fahmid ay hadu qolo horto qolo maatay waan kaysi soo dhawaan tahay nader laakin waata reexa marana hayi waa garta bayeen waaytin raacayna shabayeeya halkaan ka sii socdo ma fahmin in dawladda siyaabare reerkii ugu horreeyay la dagaalamay ikoodimi mucharteen ba ahaayeen mucharteen maxaa mi siyaabare maysan darood ahayn ah way ahayn sax bikaas qalab baa la kala qaadan waayey nimba wuxuu kii uu rabay caqureed buu qaadan waayey ma fahmin wagaariga reerkan idinku aatiin baayeedaya horta waad samirteen kitaabka alla waxaan kugu dhaaranayaa anuu hargeysan deganaa last six years kowde oo caruurteeda ay joogtay wilaay hadda siyaar waashton baa deganahay mawlida
maantan ku wargeysa ka degay wiil halkan jooga oo garxijsa hoteel u leeyahay wadaada yuusuf garaan la yidhaahdo inay dadka yaqaanaan baan u malaynaya wadaada hoteel u leeyahay rabay inuu ku dego habar awalo unba ilaya waxlay maxagaa tegaysaa wallaahi billaahi dharka lagaa siibanaya taleefanka iyo kowle jegjegeer guriga sacaadiddiin atin waddanka long time ba kugu dambaysa umalnayna sacaadiddiin hadda ma xusan kartosacaadiddiin guryaha ka dambeeya oo guest house aan degay oo oday jabuuti waxaa ladhaha jabuuti guest house